ana wanaagsan dhamaana qeyrtana daawanaysay markaas joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii xisaha badnaa ee la magacbaxay rumaysa ama harumaysan todobaadkaana barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa wariyaasha kuwooda ugu quruxda badan waa tobanka ugu quruxda badane qofba meel ayuu ka fiiriya dumarka hase yeeshee anakana markaan waxaan ka eegi doonaa dhinacaan iyo qaybaha quruxdasa anaka u aragno nimba dumartu calmada way u udoon tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeenni xulka madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinkaga iman jiray telefishinka star t v xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa daawadayaal barnaamijka xulka madadaalada sidii hore intii daawadayaashii hore ee la socotay dabca waxaa idiin soo gudbin jiray sheekooyin aada u xiisa badan oo naga soo gaari jiray daawada بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن داود يال كسو دوادا وقت تلفشن كقرن كسومالي يويني كغي مانا يستوديا مغالا دمتدشو قد بدا ورقان دين هاينا نوحا وغوا kulanti wanaagsan daawadayaal ahaantiin ba meel walba aad joogtaan si walba aad noo daawanaysaan waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka afanka iyo suugaanta oo todobaad walba haadahan oo kale si toos aad kala socotaan tvga universal stuudiya uu ku leeyahay magaalada muqdisho barnaamijkan oo alaabaan kusoo marti qaadno dadka ehelku afanka soomaaliyeed ayaa todobaadkanna waxaa kusoo casuumay fanaanada da-da yar ee sacdiya gurey dadweynaha soomaalida waxay u yaqaanaan sacdiya sima bismi illaahi raxmaani raxiim daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dhaxalada dunida halkani waa hoonkeeda tv xaruntiisa magaalada hargeysa kuna soo dhawaada qodobada warka baarlamaanka soomaaliya oo dooranaya maanta xubno cusub oo ka mid noqon doona shir guddoonka golaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka shirto laga leeyahay waddanka shiinaha ayaa bilowday ceel ay ka qodayaan shidaal oo ay ka qodi doonaan dalka etoobiya safiir cusub oo dowladda britain usoo magacowday dalka soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada muqdisho kadib muddo 4 sano oo ay kala qabsadeen jasiiradda quburus oo hadda bilowday wadaxaajo la doonayo in lagu mideeyo jasiiradaha ay kala qabsadeen maamulada dalka turkiga iyo weliba griiga gaadiidka iswada ee aan darawalka lahayn oo markii ugu horreysay ku soo
سمرا كل واد دمسن في مشاي الدوعة من يدافع ربي ولا هاي وركان قاضي عشان نسق نسق ده محمد بلا ما من صنيع الورا ولا لون ديارية أنا بكركها شو كأنا شو مركي لبي لبي بدنا بلاس بيتا صاري انتو بيجا تو شمان تنسو بحي سمحا واني بلهان تنبا داو ديال من الهستار نقرأ سعطان سند وانا اصلا داني بيان هاي ان شاء الله سمد فيه هرنا وحرمتين ليا ان عزماتي بتحقق صورة عادتين اما ان شاء الله ان شاء الله